Kuliwa mwito madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa muslimiinta si weyn u soo jiitay kadib markii uu sameeyey arrin la yaab ku noqotay guud ahaan dadka u dhashay waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbad isagoo jeedinaya waxaa la gaaray xilliga salaadda aadaankeeda, waxaana markii uu maqlay aadaanka uu joojiyey khudbaddii uu waday ilaa uu aadaankii ka dhammaanayay. taasi waxa ay keentay in dad aad u fara badan oo baraha bulshada isticmaala ay si weyn u hadalhayaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta qaabkii uu u dhaqmay markii uu maqlay aadaanka. Dad badan ayaa waxa ay u qaateen in Uhuru Kenyatta uu fahmayo luqadda carabiga, isla markaana uu si weyn u dareensan yahay waxyaabaha ay ka hadlayo aadaanku, balse qaar badan oo ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay sheegeen oo shaki weyn ay ka muujiyeen in Uhuru Kenyatta uu yahay qof muslim ah oo diinta Islaamka uu qaatay, balse sida saxda ah ayaa waxa ay tahay in Uhuru Kenyatta uu yahay weli qof Kristan ah, balse uu si weyn u yaqaano aadaabta iyo dhaqamada kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ee waddanka uu madaxweynaha u yahay, sidaa daraaddeedna uu ku xushmaynayay dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool, maadaama uu ogsoon yahay in aadaanka la joojiyo marka aadaanka uu socdo. Uhuru Kenyatta ayaa dhowr mar oo hore waxa uu ka qayb galay goobo kala duwan oo dadka muslimiinta iskugu imaanayeen, waxaana uu dhowr mar tagay masaajidka Jamia Mosque, halkaasi oo khudbado uu ka jeediyey afurro oo loo sameynayay dadka muslimiinta ahna uga qayb galay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii uu khudbadda jeedinayay aadaanka markii uu maqlay waxa uu u joojiyey sida tan: barabara imefunguliwa, mwito Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba
wa dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa na ndugu yetu Rais Magufuli. Mwito unao hapa ni kazi tu. Qaar badan oo kamid ah madaxda wadamada Islaamka ayaa waxa laga yaabaa in ay sanba dhig jalo u siinin marka aadaanka uu socdo oo aysan joojin, halka madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta asagoo xushmeynaya dadka muslimiinta ah iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin uu aamusay. Haddaba aragtidaadu sidee u aragtaa in Uhuru Kenyatta uu qaabkan u dhaqmo?